xogayaha duulista iyo hawada ee xisbiga u ciid mudane Bashiir Xamari oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyay socdaalka uu gudoomiyaha xisbiga u ciid ku maray qaar ka mid ah wadamada Afrika. Waxaanu sheegay in gudoomiyuhu marti qaad rasmi ah ka helay madaxweyne ku-xigeenka Burundi. Safar buu u baxay bishan gudaheedii, haddii Ilaahay yidhaahdo, safarka wuxuu casuumad ka helay madaxweyne ku-xigeenka dalka Burundi. Soomaalida waxay ku maamaadaa ninna dhuunu kuu dhex jooga, ninna dhaqashu kuugu dhabar jabay. Faysal, waynu ognoo waa dadka u dhabar jabay sidii dalkani u horumarna u gaari lahaa, ictiraafna u heli lahaa. Dalka Burundi markuu tegay waxa uu la kulmay madaxweyne ku-xigeenkii casuumay iyo golihiisii wasiirada si wanaagsan ayuu ugu waramay una faahfaahiyey horumarka iyo Soomaaliland waxqabadkeeda iyo waxay qabsatay iyo soo jireenkeedii iyo isbeddelada ka socda dalkan gudihiisa iyo dimuqraadiyaddu siday tahay. Si wanaagsan baa la isugu afgartay, isla markaa waxaa lagu heshiiyey in la isweydaarsado booqashooyin badan oo xaggaana la tago, xaggana laynoogu yimaado haddii Ilaahay yidhaahdo, si bal waxa aynu ka warannay laynoola eego. Geesta kale, xoghaya Xamari wuxuu sheegay in gudoomiye Faysal uu hadda ku sugan yahay dalka Itoobiya, isla markaana halkaasi kulamo kula qaadan doono saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, safaaradda Ingiriiska iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Sidoo kale waxa uu xogayuu sheegay in gudoomiyuhu booqday Suldaan Maxamed Xirsiqani oo xaalad caafimaad loo geeyey halkaasi. Gudoomiyuhu markuu xaggaa ka yimid wuxuu yimid magaalada la yidhaahdo Addis Ababa, wuxuu kula kulmay u qaybsanaha arrimaha Soomaaliland ee Ingiriiska Swaad ayuu la kulmay. Wuxuu uga waramay waxaa la iska waraystay arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda dalkan, si wanaagsanna waa la isula meel dhigay. Waxaanu aada uga hadlay sidii dalkan doorasho uga qabsoomi lahayd ayaa lagu heshiiyey, laguna wada hadlay. Insha Allah, dee in cid walba u dadaasho sidii doorasho loo qaban lahaana dalka waa looga baahan yahay. Waxa kale oo Addis Ababa kula kulmay gudoomiyuhu Ilaahay caafimaad sare ha siiye Suldaan Maxamed Xirsiqani oo ku xanuunsanaa magaalada Addis Ababa. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaanu ka warramay in caafimaadkiisu maasha Allah yahay una isa soo tarayo. Gudoomiyaha weli may soo gabagaboobin booqashooyinkiisii. Maantadan aynu joogna iyo beritana wuxuu la kulmayaa haddii Ilaahay yidhaahdo madax ka tirsan dowladda Itoobiya iyo madax ka tirsan kililkan aynu dariska nahay, aynu walaalaha nahay. Ugu dambeyn, xogayuhu wuxuu sheegay in gudoomiyuhu iman doono maalinta Khamiista. Haddii Ilaahay yidhaahdo Khamiista wixii lagu gaarana, gudoomiyuhu wuxuu inoogu iman doonaa magaalada Hargeysa. Maxamed Mirqoor Samee, Aerial TV, Hargeysa.